deegaanka dadka wax garadka aan kamid ahay deegaanka anu dadkii hantida meesha ku way kuma jiro laakiin waxa weeye meeshan dhibaatada ka dhacday waa wax aad iyo aad u ballaaran waa dhul weyn waa arkaysaan dhulka baaxaddu leeyahay hantidii meeshan taallana waxay ahayd wax maaragtay ummadda soomaaliyeed iska lahayd dad badan oo soomaaliyeed baa meesha ku khasaaray oo hantidoodu ay ku baaba'day marka markaan fiiriyo dhibaatada baaxadda leh oo meesha ka dhacday iyo hantida ku burburtay oo malaayiinta dollar ah iyo sida looga gaabiyey oo aan maaragtay loo hadalahayn aan loo buunbuuninaynin waxa weeye waxaan u arkaa wax nasiib darro ah oo maaragtay looga jeestay waxaan isleeyahayna gaabiskaasi wuxuu keenayaa in maaragtay dadkii meeshaan ku hanti beelay aysan caymis iyo gurmad iyo aysan helin bay keenaysaa waxaan ogsoonahay dhowr bilood ka hor waxaa khasaare noocaan oo kale taha uu ka dhacay magaalada hargeysa suuq weehaan la yidhaahdo waa loo gurmaday ummadda soomaaliyeed dal iyo dad iyo dowlad iyo meel kastaa looga gurmaday xamar baa looga gurmaday adduunkaa looga gurmaday caalamkao dhan baa looga gurmaday taasna waxaa keentay macnaha markii maaragtay lasoo bandhigay oo la muujiyey baaxadda dhibaatadii meeshaas ka dhacday intay la-eg tahay waxay keentay inay gurmad fara badan helaan dadkii halkaas ku hanti beelay inkastoo weli aysan ka joogin halkaa marka waxaa muuqatay inaan maaragtay buunbuunis iyo wax la iska weydiinba oo khasaarihii meeshaan ka dhacay oo ilaa haddeertaan dabkii laba habeen ka hor meeshaan uu ka dhacay uu muuqdo waxaa muuqata marka in laga sii jeestay siyaasi darteed waxaan rabaa halkan inaan baaq ka gaarsiiyo maamulka gobolka banaadir dowladda federaalka ah khaasatan madaxda cusub oo hadda la doortay waxaan leeyahay halkan waxaa ku hanti beela dad soomaaliyeed oo malaayiin hantiyo ku waayey dadkan waxay u baahan yihiin gurmad iyo tacaawun iyo gacansiin bay u baahan yihiin si ay uga soo kabsadaan khasaaradii meeshaan ka dhacay dadkii meeshaan ku khasaaray haddaan la caawin waa damage weyn oo soo gaaray dhaqaalaha iyo horumarka soomaaliyeed marka waxaan leeyahay bulshada soomaaliyeed waxaan leeyahay laga sii jeesanin dadkan ha loo soo jeesto dowladdu ha u soo jeesato maamulka gobolka banaadir dadka kaletoo muxsiniinta wax baxsanhaya dhammaan waxaan halkan ka gaarsiinahaya anigoo ku hadlahaya magaca dadkii deegaanka waxgaradka waxaan leeyahay dadkan ha la caawiyaan leeyahay ha loo soo jeesidii wax loogu qaban lahaa yaan laga sii jeesan baan leeyahay saasaan leeyahay shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha